war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa si faahfaahsan looga hadlay arrimo ku aadan jaamacad la magahbaaday United Nations Academy of Somalia taas oo hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi jaamacadan oo hab online wax looga barto ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hore ugu dhawaaqay wasiirka wasaaraha hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyadoo ay iska diiwaangeliyeen arday fara badan kuwaas oo ka bilaabay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda qoraalka qaramada midoobay ka soo baxay ayaa waxaa lagu shibeeniyay diiwaangelinta iyo sidoo kale sharciyadtiinta jaamacadda United Nations Academy of Somalia sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in wax xiriir jaamacaddu waysan la lahayn qaramada midoobay ugu dambeyn qaramada midoobay ayaa sheegaysay in dacwo sharci la tiigsan doonto taas oo ay joojisay adeegyada adeegsigaasi war saxaafadeed kaga soo baxay qaramada midoobay ayaa waxa uu dhignaa sida tani iyadoo laga jawaabiyo weydiimo qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay cadeyso inuu san jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka qaramada midoobay iyo waxa lagu yeeray United Nations Academy of Somalia adeegsiga sharciga ee magaca iyo astaanta qaramada midoobay kaliya waxaa laga heli karaa kadib marka la maro hannaan adag oo codsiga u baahan golaansho qaraala iyo ka yimaado xogayaha guud ee qaramada midoobay United Nations Academy of Somalia ma codsan mana ka helin rusqad ay ku isticmaasho magaca qaramada midoobay ama astaanta ogolaanshaha weligii isma siinin xogayaha guud ee xogayaha guud arrin laga leeyahay ujeedooyin ganacsi oo gaar ah sida nooca ay ka hawlgasho qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay xiriir la sameysay United Nations Academy of Somalia mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo shabakadaha caalamiga ah ee qusayso ee dhanka internetka iyo hay'adaha warbaahinta bulshada oo wargelisay arrinta ku saabsan adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo sidoo kale astaanta qaramada midoobay waxayna la beegsanaysaa dacwo sharci ah oo ah inay joojiso adeegsigaasi Cabdi Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaan ee Star TV PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bishaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka PC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC